in laga gaaro xukun iyo soo afjarid arrimaha qaar ee casrigeennan jooga ee qadiyadaha ummadda waxay u baahan tahay ragannimo iyo dadnimo dhab ah, taasoo aan ku dhisnayn is-xayisiin ama qofku shaqo usa lahayn inuu gacmaha la galo. Hase yeeshee, waxay isu beddeshay qadiyadaha qaar ee ummadda in laysku keeno waxyaale iska soo horjeeda arrimo aan islahayn. Waxay doonayaan ragga qaarkood inay isu keenaan habeen iyo maalin, dayax iyo qorax, inay isu keenaan wax iska soo horjeeda, iyagoo markaa iska dhigaya inay xallinayaan qadiyadaha ummadda. Ragga qaarkood waxay iska muujinayaan ragannimo iyo in ayagu hawsha qaban karaan oo ay yihiin hawlkar. Daahirkooda markaad fiirisid iyo muuqaalkooda, waxay iskaga ka dhigayaan kaannaba inay yihiin malaa'ig Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala, kuwaasoo dhowrsoon kana dhowrsoon wax kastoo khalad ah. Qaarkood markaa waxay saarayaan eedda iyo arrin kastoo margata haween iyo jinsiga kale saarayaan, kaannaba iyagu aad moodidba raggaas inay yihiin malaa'ig. Marka bannaanka loo baxo iyo bulshada dhexdeeda, dadka waxay u muujinayaan inay yihiin raggii dhabta ahaa ee la raadinayay, ee loo soo celin jiray qadiyadaha waaweyn ee isku margaday inay kala furaan. Dhaqankaasi waxay iska muujinayaan markay bannaanka joogaan, laakiin gurigooda markay ku noqdaan waxay noqonayaan oo laabanayaan gurigana tegayaan ayagoo aad moodid shayaatiin. Hase yeeshee, waxay iska dhigayeen markay bannaanka joogeen inay yihiin malaa'ig, markay guriga iyo carruurta iyo reerka ku noqdaanna kaannaba inay yihiin shayaatiin ayaad arkaysaa. In badanoo ka mida waxay tilmaamayaan ama ay sheegayaan inaysan iyagu ku dadaalin muuqaalka guud, laakiin qofka jawharadiisa ama ragannimadiisa dadnimadiisu ay tahay gudaha. Mid baa laga yaabaa inuusan ku dadaalin muuqaalkiisa guud, markaad weydiisanna ku dhahaya ujeeddadu muuqaalka guud ma ahee, waxaa weeye gudaha waxa ku jira iyo qofku wuxuu ka samaysan yahay. In badanoo marka bulshada ka mid ah waxay fiirinayaan in badanoo dadka ka mid a madharkooda guud iyo muuqaalkooda guud iyo siday yihiin, kadib waxbay ku dhisayaan. Kadib baa khiyaamo iyo khidaac iyo in laysku dego makri ayaa imaanaya. Kadib uu qofku yidhahda saan ooma moodayn qofkan, laakiin markuu bannaanka ka joogay kor ka fiirinayay qof buu u haystay, laakiin markuu dhex galay ayuu ogaaday inuusan qof ahayn. Rag badan waa rag markay bannaanka joogaan, dadka la mucaamalanaya bulshada waa libaaxiyo, laakiin gurigooda iyo xaaskooda markay u imaadaan waa shayaatiin afxumada iyo ficil xumada. Siday wax u fiirinayaan iyagoon dareensiinayn xaaskooda guriga u joogta ee quruxda badan inay tahay haweenay, isagana uu yahay rag. Guriga markuu ka baxo waa nin rag ah, laakiin guriga markuu soo galo waa qof finish ah oo daahirkii iyo muuqaalkii laga filayey aan ahayn. Dumar badan raggay suuqa ku arkayaan iyo bannaankay ku arkayaan, kadib waa fiirinayaan, waxay moodayaan inuu yahay kii ragga laga doortay, waa dooranayaan, waa guursanayaan. Guriga markay iskugu tagaan, horaa loo yidhi 40 mitir ayaa lagu ogaadaa ceebtaada iyo ceeb la'aantaada, waxaa kaa sheekayn kartana waa xaaskaada. Kadib waxay ogaanaysaa runta uu yahay qofkan, koobi inuu ahaa markuu nolosha bannaanka matalayey ayay ogaanaysaa, laakiin xaqiiqda guriga lagu ogaaday. Haweenka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan nin gar quruxsan leh, dharkii diinta iyo sunnadu ka muuqato. qaarkood waxaa laga yaabaa inay arkaan nin tusbax wato tasbiixsanaya, ay yidhaahdaan kan waa weli ama waa kii wanaagsanaa ee xuquuqdaada iyo dadnimadaada garanayay. Inay haweenku qaarkood nin noocaas intay arkaan saa moodaan ayaa laga yaabaa, oo madharkaas iyo muuqaalkaa uu khayaabo. Dadka qaarkood xadgudub iyo kabadbadis ayay ku dhaceen xataa labiskooda, xataa faragashiga arrimaha qofka kale ama shaqsiga kale, xataa ay ku xeel dheeraadaan ama ay ku xadgudbaan cuntada iyo sida loo cunayo, waxa la karsanayo, waqtiyada kala duwana wax la karsanayo, ay ku xadgudbaan oo ay ka badbadiyaan. Noloshoodu marka waa nolol iyadoo dhabba ka badbadis ah, waa nolol xisaab aan ku dhisnayn, waa nolol aan ku taagnayn tiir weyn oo sidaa u awood badan. waxaa laga yaabaa inay diyaariyaan cuntooyin kala duwan oo noocyaa dad ay ku marti qaadaan, ayagu ay cunayaan ay diyaarsadaan, laakiin cuntada inteeda badan hadhow qashinka lagu daro. Si loo yidhaahdo reer hebel ama qoyskaas ama reerkan
waa dad xoolo haysta. Maca daalika iyadu ay tahay xoolahan nimcadii Ilaahay ee la rabo inuu ka mahadceliyo, cuntada wada karsado, inteeda badan saddex meelood laba meelooda ka mid ah qashinka iyo bannaanka ay aadayaan. Laakiin bannaanka markuu asagu u soo baxo wuxuu iska dhigayaa nin aan xad gudbayn oo noloshiisu ay ku socoto nidaam wanaagsan. Sida asagu samaynaya waxaad arkaysaa walaalihiis kale oo baahan oo raadinaya waxay nafta ku ceshadaan oo raadinaya waxay cunaan, asagana sidaasuu samaynayaa, isagoo iska gadaya dad kale iyo daris, isagoo ku ciyaaraya xoolaha. Laga yaaba xoolaha inay dhammaadaan hadhowna, cabaadkiisa iyo calaacalkiisa laga fariisan kari waayo, isku beddelo nin tuugsada ama qof wax weydiista dad kale. Idan annagu waxaan ku noolnahay waqti la kulminayo waxyaala iska soo horjeeda. Muuqaalka qofka iyo uurkiisa waxa ku jira waa kala duwan yihiin. Dhaqanka xaaskiisu kula dhaqmayo iyo dhaqanka dadka kale waa kala duwan yihiin. Dadka kale waa u jilicsan yahay, waa u wanaagsan yahay, xaaskiisa waa ku adag yahay. Gabadhu ninkeeda waa ku adag tahay oo waa ku qallafsan tahay, ama ragga kale iyo dumarka kale waa u jilicsan tahay. Caruurteeda waa ku adag tahay, asaga caruurtiisa waa dayacay. Laakiin markaa muuqaalka guud ka fiirino, waa dad wanaagsan baad is leedahay oo noloshooda ka fekeraya. Annagu waxaynu loolnahay waqti laysu keenay nifaaqii camaliga ahaa iyo nifaaqii uurka ku jiray. Nolosheennaannu ku kulminay wax iska soo horjeeda. Dab iyo biyo oo kale baannu kulminaynaa, dab iyo baasiin baannu isku daraynaa. Kadibna dadka waxaan ka gadaynaa inaan nahay dadkii ugu fiicnaa dadka nolol ahaan. Saacadda nooca ugu dambaysaan gadanaynaa saacadaha gacmaha noogu wada xiran. Goor sheegtada waxay noogu xiran tahay gacanta, laakiin waqtigeenna kuma xisaabtamno. Waan baabi'inay, malaayicna baan ku baabi'inay. Waa jecelnahay filimaanta markaynu daawanayno dhoolla caddaynta dadka qaarkood ay samaynayaan inaynu iska yeelno, laakiin dadka kale uma dhoolla caddayno. Laga yaabaa dadka shaqada la shaqeeya inuu u dhoolla caddeeyo gurigiisa iyo caruurtiisa xaaskiisa markuu soo noqdana afka u xirto. Nolol waxaan ku noolnahay marka iska soo horjeeda, qofkiiba wuxuu kulminayaa intaasoo ashyaa iyo arrimo oo iska soo horjeeda. Waxaa laga yaabaa qaraabadaadii, walaalaha inaada dhoolla caddayn tusin, laakiin ummado kale laga yaaba u dhoolla caddaysid. Muxuu rasuulkeena yiri calayhi salaatu wasalaam, dhoolla caddaynta aad ku dhoolla caddaysi wejiga walaalka waa sadaqa. Walaalayaal, marka waxaynu noolnahay waqti nala ku khiyaamayo muuqaalka guud. Qofka muuqaalkiisa guud aan wax ku dhisayno, nolol noocaasaan ku noolnahay. Waqti noocaasaan ku noolnahay waa waqti nifaaq, khidaac, makri iyo xumaan. U faker qofka kale ee walaalka aad ugu fakaraysiin inaad xumaan ku samaysid, aad xasidid, aad makri iyo khidaac u samaysid. Nolol waxaan ku noolnahay aynu kulminay arrimo badan oo iska soo horjeeda oo aan isqaadan karin. Waxaad arkaysaa arrimahaas inay ku kulmeen hal qof oo keliya.